السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل انت وناكسان داودياشي نقيمه يقدر انت نقا مضميل كستوها جوكتان هالكني ودني دعيارها تيوب كسو دوادا برامج قاره وانقوطرا قلينا نكوفا قدنو اسلاماركانا يغضا حق ورنو كل ما دي حاليتو اي كوبكي ويفا چمبيونس ليغا اسلاماركانا نكو اقنو حيابيه وقوا وينا اي كدعي قدو بوحي سبدان اي برامج كان يكو بسو قدن دونا حان دي رجيني نامر الببرتين دوني دعيارها تيوب نادكو حناتان اسلاماركانا سبسكرايبا سارتا قدو بدا برامج كان نادكو داوانا يسالنا وحا كميدا محاد كلا سعطا قاركي ودباب دقاي حدي قاعان كايرير عربادي وعيارا كوحدو كبدا حاكتا ليفربول محمد صلاح يعاقي وطوري كدي مركي قول ودليي فمينو قول كاسوها كي قوشي كغارين كوحدا بي اس جي بغور كاس دحلي دا چمبيونس ليغا ليونيل ميسي وفرينو دريكو حاها كغيب غاليا كوب كي ويبا چمبيونس ليغا يادونا واتكو مغلي دون تان برامج كينان سدو كري نتيجو ينكا كل مدي لغا عياري كل مدي وغوا وينا اي كوب كا UEFA Champions League kulankii Liverpool iyo PSG ayaa ka mid ah xubnaha aad ku maqli doontaan barnaamijkeena sidoo kale club muxuu ka yiri guushii kooxdiisu ay ka gaadhay kulanka PSG ama kooxda PSG iyo waliba istaraatiijiyadii uu ku celiyay Neymar iyo Kylian Mbappe gudaan qodobada iyo qodobo kale kulamada la ciyaari doono ayaa ka qayb barnaamijka anigu Cabdiqaadir Qays ka yadiin soo saaray dunida ciyaaraha tube aad kala socotaan meel kasta oo joogtaan waxaan idin leenahay maalin wanaagsan waa hagaag markale daawadayaal halkani waa dunida ciyaaraha tube isu soo noqod wanaagsan wariyanka xulka masarida iyo waliba kooxda liverpool maxamed salaah ayaa isagu caag biya isagu dhulka ku tuuray kadib markii robert firmino isagu dhaliyay goolkii guusha ee kooxda liverpool iyadoo ay ka gaadhay kooxda paris saint germain daniel sturridge iyo waliba james miller ayaa ciyaarta bilowgeedii laba gool hoggaanka ugu dhiibay kooxda kubadda cagta Redis ka hor inta uu San Thomas Meunier isagu soo celin goolka ama laba gool iyo gool uu san ka dhigin Liverpool ayaa qaybti dambe awood sare lahayd hase ahaatee kubad uu isagu laga soo dafay Mohamed Salah ayaa isagu Neymar waxa uu u baasay Kylian Mbappe kaasoo ciyaartu uga dhigay laba gool iyo laba gool qaybihii dambe ee gabagabada ciyaarta isla durbadaasi Salah ayaa la bedelay wax yar kadib dhacdadaasi waxaana keedku ka daawaday gool qurux badan oo shabaqa u dhaxdhigay Robert Firmino gabagabadii ciyaarta badal lagu soo geliyay taasi oo ahayd badalkii ugu munaasabsanaa ciyaartaasi uu tababare Klopp sameeyay taa oo dhalisay natiijada ciyaarta goolkaasi oo hakii saddexaad Brazilianka ayaa kulankii saddexaad uu saftay waxaana u dabaaldegay isagoo isha mid ka mid ah gacanta saartay mid kalena uu ku muujinayo isaga in xitaa hal il marka uu ku ciyaarayo aan la celin karaynin tababaraha ayaa isagu gadaashiisa waxaa la arkayay Salah oo tuuraya caag biya isagoo dhulka ku dhuftay waxaana taa laga dareemayaa culayska adag ee Salah haysta iyo waliba daqdiga saarnaa hase ahaatee sidoo kale tababaraha ayaa waxa uu si weyn u dabaaldegay kadib guushii iyagu ay ka gaareen kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain waxaa barnaamijkeena gaarka ah ayaan uga hadlayno kulamadii la ciyaaray ee UEFA Champions League ee waxyaabaha ugu waaweyna qodobaha badan ayaa noo soo socda oo ay ka mid yihiin kulamada caawa la ciyaari doona ase ahaatee ciyaarinada kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa iyagu waxay qorsheeyeen in kulanka PSG ka hor inay garab ka midig ee Neymar bartilmaameedsadaan gaar ahaan waxaana daaha uu ka rogay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool Jurgen Klopp taas oo sheegay guul cajiib ah inay ahayd tii laga gaaray kooxda baaqi Neymar ayaa isagu waxa uu ku guul dareystay inuu kubadda dhowr jeer taabto isla markaana uu kubadda maamulo waxaana taasi ay ka dambeysay kadib markii istaraatiijiyad cajiib ah u dagay ninka caanka ee tababaraha reer Jarmal Jurgen Klopp golal qaybtii hore ee dhaliyeen Daniel Sturridge iyo James Miller ayaa iyagu waxa hoggaanka u dhiibay Liverpool taas oo keentay in qaybtii dambe kooxda PSG ay soo barbareeyaan
xaqiiqdi muhiim ayay ahayd inaan ku soo bilowno ciyaarta qaabkaasi waliba sida aan u maamulno ayuu yiri tobar Jurgen Klopp aad ayay u xoog badan yihiin marka la eego kooxda kubadda cagta PSG iyo xidigaha ay haystaan wayna u fiican yihiin marka ay kubadda maamulayaan waxaanu bedelnay qorsheheena iyadoona aanu la imaanay istaraatiijiyad cajiiba waxaanu fulinay wixii aanu dooninay Neymar oo ka dheelay garabka midig ayaa iyagu waxa sidoo kale garoonka kula jiray Di Maria walow uu ku fashilmay Neymar in kubadu si qurux badan u maamulo waxana la arkayay in isku xirihii qadka dhexe uu burbur ku yimid markii Verratti kooxda uu ka maqnaa taasoo keentay in si weyn u tabtay hase ahaatee waxa uu yiri Jurgen Klopp waxaan u baahnay inaan diirada aanu saarno isla markaana si feejigan ciyaartu aanu maamulno aakhirkiina waxaanu ciyaarnay masaafo badan oo aanu buuxinay meelaha bannaana marka aanu kubadda haysano waxaanu adeegsanay isla markaana aanu maamulnay garabka midig taa oo ciyaaryahanadeenu heerka sare si weyn u difaaceen waxaanu gaarnay aakhirkii guushii aanu raadinaynay waxaaga gudawadayaal wili waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena gaarka ah ayaanu ugu talagalnay waxyaabihii laga bartay guud ahaan qaabkii wax uga dhaceen kulamadii waaweynaa iyo kulamadii furitaanka ee koobka UEFA Champions League boqorka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Lionel Messi ayaa habeenkii xalay wuxuu wacdara ka dhigay koobka UEFA Champions League kadib markii kooxdiisa ay wajahday kooxda PSV Eindhoven marka ay ku qabileen gagada Camp Nou Stadium halka oo lagu xasuuqay kooxda kubadda cagta PSV Messi ayaa isagu waxa uu dhaliyay laad xor ah taasoo ahayd goolkii furitaanka ciyaarta waxana raaciyay Dembele oo isaguna gool qurux badan shabaqa soo dhaxdhigay markii saddexaad Messi ayaa isagu waxa uu dhaliyay saddexley waxana ay ahayd markii sideedaad uu isagu dhaliyo ama uu ka dhaliyo koobka UEFA Champions League sidoo kale saddexleyda uu isagu dhaliyay Champions League ayaa waxa uu ahaa kulankii furitaanka gruubyada waxana ahaa gool aad iyo aad u qurux badnaa waxa uu saddexley dhaliyay 2013kii 2014kii kulankii uu koriyay Ajax marka uu 4 gool iyo waxba ay ku dubteen 2006dii 2007dii ayuu Celtic 7 gool ay ku dubteen marka uu isagu saddexley u dhaliyay ma jiro ciyaaryahan saddexley uga badan Lionel Messi marka la eego koobka UEFA Champions League Cristiano Ronaldo oo isaguna ah boqor kale oo isagu koobkan si weyn uga soo xamaashay kuna caana wax badan oo rikoor ah burburintooda ayaa haatan wuxuu u ciyaaraa kooxda kubadda acti Juventus isaguna waxa uu dhaliyay 7 saddexley waxana arbacadu isagu matali doona kooxda Juventus oo ka hor iman doonta kooxda kubadda cagta Valencia waa haga gorbixintaasi warbixinno badan halkaad kala socotaan waa dunida ciyaaraha tube waxana ku daawanaysaan xubnaheena xiisaha badan ee aan ugu talagalnay in aanu barnaamij gaar ah idinkaga sameyno kulamadii laga ciyaaray koobka UEFA Champions League hadaba qodobo xiisa badan ayaa soo daawateen qodobo kale ayaa sinoo soo socda haddii aanu eegno natiijooyinka guud ahaan laga ciyaaray koobka UEFA Champions League haddana ku hormarno kooxda Club Brugge ayaa iyadu waxay wajahday kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund gooli waxba ayaa looga adkaaday goolkaasina Pulisic ayaa waxa uu isagu dhaliyay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund kooxda kubadda cagta Monaco oo marti soortay kooxda Atletico Madridna 2 gool iyo gool ayaa looga adkaaday oo Atletico ayaa ku badisay inkastoo goolka ay ku horeysay kooxda Monaco hase ahaatee goolkii barbaraha Atletico waxa uu dhaliyay ninka caanka Diego Costa halka Jimenez uu isaguna daqiiqadii 45aad oo ganka u dhiibay taa oo keentay in Atletico ay difaacato 2 gool iyo gool ay ku dubato kooxda Monaco hase ahaatee Barcelona oo iyadu ahayd kulankii furitaanka ayaa waxa iyadu 4 gool iyo waxba Camp Nou ku dubatay kooxda PSV Eindhoven Lionel Messi daqiiqadii 32aad ayuu laad xor u dhaliyay goolkaasi waa mid cajiib ah
ase ahaatay Osama Dembele ama Usman Dembele ayaa isagu daqiiqadii 25aad qaybtii dambe laba gool iyo waxba ka dhigay Lionel daqiiqadii 77aad iyo saddexii waxba uu ka dhigay halka daqiiqadii 79aad kaarka casaanka la siiyay Barcelona xidiga caanka ee Samuel Umtiti jaalihii labaad uu helay daraadeed ayaana Rosa loo siiyay daqiiqadii 87aadna waxa soo gabagabeeyay goolasha oo isagu 4 waxba ka dhigay boqorka kooxda kubadda cagta Barcelona Lionel Messi ciyaartuna waxay ku soo gabagabowday 4 gool iyo waxba kulamada kale ee laga ciyaaray waxa kamid ah Inter oo Barcelona isugu gruubiyeen waxay marti soortay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur waxaana kamid ah kulamadii ugu xiisaha badnaa ee ka dhacay goolkii ugu horeeyay daqiiqadii 23aad ayuu yimid Christian Eriksen ayaa u dhaliyay kooxda Tottenham oo walow waxana ku horeeyay kooxda Tottenham goolka daqiiqadii 86aad ee qaybtii gabagabada ciyaarta ayaa waxa Mauro Icardi isagu u soo barbariyay kooxda kubadda cagta gool cajiib ah ase ahaatay mucjisada waxay ahayd kadib markii daqiiqadii 90aad uu dhaliyay Ficino isagu Inter u dhaliyay waxana ciyaartu ay ku soo gabagabowday laba gool iyo gool waxana kamid ahayd mid kamid ah kulamada xiisaha badnaa Inter ay ciyaarto ciyaar wanaagsan ayayna soo bandhigtay ase ahaatay Napoli groupka C waxay u martisay kooxda kubadda cagta ee FK Krasina ase ahaatay Everton ku soo gabagabowday Liverpoolna waxay martisay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ciyaar dramatika taasoo aad iyo aad u xiiso badnay dadkii daawadana ay si weyn ula dhaceen daqiiqadii 72aad waxaa loo taagay calaamada jaalaha Van Dijk oo ciyaara difaaca kooxda kubadda cagta Liverpool Daniel Sturridge daqiiqadii 70aad ayaa waxa uu isagu dhaliyay goolkii ugu horeeyay ciyaarta ase ahaatay daqiiqadii 76aad ayaa James Milner uu isagu waxa uu dhaliyay goolkii labaad ee ciyaar balse 5 daqiiqo ka hor daqiiqadii 40aad ayaa waxa uu dhaliyay goolkii ugu horeeyay PSG Man United uu isagu dhashay xulka Belgium halka 83 daqiiqo markay ahayd 2-2 uu ka dhigay Kylian Mbappe mucjisada reer Faransiis balse waxay ahayd ninka reer Brazil markii la soo geliyay gool qurux badan uu dhaliyay daqiiqadii 90aad Robert Firmino taasoo ahayd ciyaarta xamaasadeedu si weyn garoonka u kicisay isla markaana la wada istaagay waxana ahayd mid ka mid ah goolasha ugu quruxda badnaa ee garoonka laga dhaliyo kulankaasina wuxuu ka tirsanaa gruubka C gruubka D waxaa ciyaaray Galatasaray iyo waliba kooxda Lokomotiv saddex iyo waxbana Galatasaray ayaa ku badisay Schalke gool iyo gool ayay Porto isla dhaafi waayeen kulamadaasina waxay ahaayeen natiijooyinka kulamadii xalay laga ciyaaray koobkii UEFA Champions League hadaan eegno kulamada caawa laga ciyaari doono koobka UEFA Champions League Ajax ayaa waxay martisoori doontaa kooxda AEK Athens Benfica Bayer ayaa martisoori doonta sidoo kale gruubka F Shakhtar Donetsk ayaa waxay hoobin martisoori doonta Manchester City waxay iyadu istixaad ku qaabili doonta Lyon Real Madrid Santiago Bernabeu ayaa waxay ku martisoori doonta kooxda Roma halka kooxda Plaza CSKA Moscow ay is qaabili doonaan halka kooxda kubadda cagta Valencia ayaa waxa iyaduna Mastella ku qaabili doonta Juventus halka kooxda Young Boys iyana ay garoonkooda ku soo dhaweyn doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United oo maamula tobare Jose Mourinho odayaal qodobixiisa badan ayaad ku daawateen barnaamijkeena anigoo Cabdiqaadir Qays ka idin soo saaray halkan dunida ciyaaraha tube ayaad kala socoteen meel kasto aad joogtaan waxaan idin leenahay maalin wanaagsan waxaan idin xasuusinaynaa inaad subscribe saartaan bartina dunida ciyaaraha tube meel kasto aad joogtaan waxaan idin leenahay aad baad ugu mahadsantiin si aad ugu xirantiin bartina dunida ciyaaraha tube insha Allah waxaad daawan doontaan xubno falanqeyn xiisa badan oo aanu ka sameyn doono kulamada caawa hadii uu rabbi raali ka noqdo aad baad ugu mahadsantiin si aad ugu xirantiin bartina dunida ciyaaraha tube meel kasto aad joogtaan maalin wanaagsan